Soomaaliland maanta si rasmi ah uga bilaabay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Harunta imtixaamaadka oo haatana ku suganahay waxaa shir jiraayid ku qabtay gudoomiyaha imtixaamaadka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Yasiin Maxamuud Xiiray Faaratoon, waxaana ay sheegeen in tirada guud ee imtixaamaadka shahaadiga ah dugsiyada sare iyo dugsiga hoose dhexe geli doonta sanadkan u fariisatay ay tahay ku dhowaad 30,000 oo arday, gaar ahaana ardayda dugsiyada hoose dhexe ay gaarayaan 18,000 iyo 500, halka dugsiyada sarena ay gaarayaan 9,000 oo arday. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay imtixaanaadka oo warqadii ugu horreysay maanta ku jeexay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire la odhan jiray hore Shacab Geeralis, waxa ay hadalladoodii ku bilaabeen sida tan: taagnahay inaannu iclaamino in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan, oo waqtigii ay bilaabmi lahaayeen ba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrinta nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan, oo waalidiintu ay caruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaanka inay maxaayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30,000 7 maalmood ayuu u soconayaa imtixaanku, maantuna ka bilaabmayaa. Intaas maanu kusoo gumaalinaa. Runtii waa sidaa wasiirku sheegay, imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Soomaaliland minburaan ilaa Saylac inuu nabad ku wada tegey. Saakana 8 wada bilaabmaya hadduu ilaahay idmo. Tirada ardaydu siduu sheegay wasiirku waa ilaa 30,000 oo dhowdhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weeye 18,216, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tirada 30,000 ee dhowdhow ah. Iminka daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliland guul. Waxaana kaloo ka digaynaa bahalladii loola jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada layska iloobo. Waxaanan sheegaynaa in goob wal oo Soomaaliland ka mid a saacadahan warka ka imanaya ay yihiin in ardayda diyaar u wada yihiin, iyadoo xaaladu wada degeyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa saa uu ku bilaabmay inuu islaa iyo si lamido oo nabad iyo barwaaqa noogu dhammaado. Wabillahi imtixaanaadka oo warqadii ugu horreysay maanta ku jeexay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire la odhan jiray hore Shacab Geeralis, waxa ay hadalladoodii ku bilaabeen sida tan: ugu horreysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare marka imtixaankiina sidaasuu inoogu bilaabayaa. Dhammaanti waa aragtaan ruqsadda saasaa lagu jeexay imtixaankiina. Geesta kalena waxaa markii ugu horreysay ardayda imtixaamaadka shahaadiga ah gelaysay ka mid ahaa ardayda dugsiga farsamada gacanta Soomaaliland oo markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare u fadhiisatay, kuwaasi oo dhannaa 29 arday. Maxaan ku leeyahay aan faraxsanahay saaka inaan ka qayb qaadano imtixaanada qaranka ee fasallada afraad ee sanadkan ka baxay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka sideedaba maxaan ku leeyahay farsamadu way ka duwan tahay dugsiyada caadiga ah ee dugsiyada secondary-ga, way ka duwan tahay. Waayo maxaan ku leeyahay farsamadu waxay dabcan u baahan tahay dhaqaalo fara badan iyo waxyaabo fara badan. Marka waxaa la isugu jirtaa qaybta theory-ga iyo qaybta practical-ka. Marka maanta waxaa loo bilaabay maxaan ku leeyahay qaybihii theory-ga, maxaan ku leeyahay 4 maalmood ee theory-ga
مركب براكتيكال كلهم كتب بنت وانا وحنا عارفين كل جيلي يمحكوا له هي قيد كل مناهجته وزارة الحرشرة في قيد تيوري عين وقولي اللي فصل الله هالكل وحي براكتيكال وحنا كل عندنا تفسيري عادي هاي هربيزة تكنيكال انستيتيوت وانا محكوا له هي وبات كي وهري قبل ما تفسير السنة فصل الله قعدت نمس السنة اللي قبل وحنا اللي جاني مدرسة حسن الله سيسي منهج مركب دموس وقديري دون آخر سنة كون مركا واحد هاي سبيشل باي هاي سيجارة هاي مركا واحد كرب هاي اللي سو فصل سنة صدحة حنا في كوبين شا شنطة يروح وكلا إلكتريستيكا ما قيمت برونتا دا قيمت الاسمها قيمت بلامبين كا يو بي غرينتا قيمت محمد هاي بي أو إيه بيزنس أوف أدمينستريشن يا قيمت أي سي تي مركا تلودو دون واسعالي الوطن أرتاي مدحة واحدة فرصبة كانت كور رمي هل كوحة كبلا مايا أما لو قل يا أرداد يجوه الرئيسي كبا حدا فصل كالصدحات فرصبة كانت كل يدا فرصبة هرقيسة الستيوت كهرقيسة واركتان وفصل كيجوه الرئيي سنرد الدنباء وحا سيدا ونوشي أفراد بكرة بحياة محمد جوهر يا فرحان حاشي تلفزيون كاستار مقالة هركيسة.